xoghayaha diinta ayaa u qaaftay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Ucud. Sheikh Ibrahim Cabdi Xuseen oo ah musharax u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa kormeerku soo maray deegaanada ay diiwaangelintu ka socotay ee gobolka Maradjeh. Deegaanadaasi oo ay ka mid ahaayeen Wajaale, Farweyne, Alaaybada iyo sidoo kale deegaanada hoostaga magaalada Harta Sheekha oo iyadu ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Musharaxa iyo waftigu hogaaminayo ayaa waxay u kurgaleen xaaladda dadka reer guuraaga, isagoona warbixina ka dhageystay odayaasha iyo waxgaradka dadka deegaanadu musharaxu kormeerku ka soo maray. Ugu dambeyntii, musharaxa iyo waftigu hogaaminayo ayaa waxay gaadheen oo si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Harta Sheekha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana halkaasi ka hadlay uu mahad celiyey musharaxa Ibrahim Cabdi Xuseen iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka magaaladaasi. marka waxa libaanka weliba ka filayay markuu anahusha wax la qabanayo inuu laamidii Farweyne xusbigan uu ololeynaya hadduu ku guuleysto inuu markaaba soo horreysiinayo laamidii, annaguna xagga iyaganaan ka jiidno isu socodka dadweynuhu fududaado. Waa ninkii kaliya dowladda jirtay u sii marayay baabu ahaa runtii, yaa oday sharaf liila wuu dhalay allah naxariistay. Waan u ducaynayaa isaga iyo waalidiinta la midka ah dhammaan ee geeriyoodiina waan ducaynayaa. Oday caama ayaa dhalay, waa in maanta dee ninkaasu haddii uu wax hunkureeyey dee sababtu hunkureeyeyna uma malo inuu xoolo ka heltaaye. Xoolo waan ku ogaayno markaanu marti xagga u tagnay isagaaba noocida war sheekh ayaa arkay. Sheekh Ibrahim baan odhan jirnay maa xoolo uma kama doonaye waas halqaamo awsusida horeba isagoo waxba doona u rafaadi jiray mala maanta ujeedooyinkii si fulibu leeyay. Dib baasan faraaraga intuu wax yarka laga kaxayso in lagu kala tago tolkii baabay aan loo qaadanin. Mida kale qolyaha reer Geesi Cabdallaha arrintii Soomaaliland inoo keenay iyagoo mid hadday inoo yimaadaan oo farguraha ahla wasahla iyagoo kaysan hadday inoo yimaadaanna halka badan halka badan ee magaranaysa muwaafaqad iyo xoogi ka muuqda reer kuu badan yahay ayunba kulley noqonaysa in lagu qasbanaado. Marka kulley halka intaa usii dhaafimayno dhammaanteen aynu u gulmano qof inay laandakayo tegi aynu istijaabino. Maanta adoonta waa nafteen, waa ninkii wakiilkayna uu noqon lahaa ee degaankeena dakaaldi lahaa ee xuquuqdeena dakaaldi lahaa xaggan iyo xagganba. Innagaa wax noqonana wax la'aan baynu ahayn. Wax la odhan jiray dee ilaa lixdankii foodkan uu soo jiray reero yaryar ayaa ilagu shaqaysan jiray oo odhan jiray dee timirtiiba waanu siin anagu ku weyn. dumar iyo rag iyo qaal iyo culimaba gacan baanu wada siinaynaa. kii maanta halkaa ka hara waxba inooma ah. ilaahay inu guusha allah ayna siin. diiwaangelintaas faa'iido weyn baa inoogu jirta. mid waa mida waxbaa ku doorana karaysaa mar haddaa isdiiwaangeliso kaad baa lagu siinayaayo ciddaad doorayso ayaad dooranaysaa. labada musharax baanu wadnaa, waa sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen iyo guuleed axmed xaashi. labadaa nin midna waa sheekh Toor axmed midna waa Saar axmed. waxa weeye midna waa degaan midna waa baarlaban. sheekh Ibraahim waa baarlabanka, guuleedna waxa weeye degaanka. aaduu waji furan yahay ayaan arkaya, sababtoo ah idaan ku istaagay keligii baa xusbiga tegay, keligii ayaa xusbiga tegay, markiiba waa la shaaday. ayaa taa iyo qolabaad ka timid midna ciidamay odhan markiiba waa la shaaday. kuna shanta sannadood soo rafanayay isagaa la shaaday. meeshii waanu istaagaba aan u raacnaba markaaba waxna la shidaya oo maana aray halkaan galo hadiyaha ka soo cadno magaalada maatama la hashini shaqaalaa kuma jiri askartana laba nin baa darisay nooga leh. hadda dhegeysa, askarta Soomaaliland laba nin baa darisay nooga leh, shaqaalo kalena hal mid. waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulsho weynta deegaanadan aanu soo marnay ee Farweyne, Alaaybaday ilaa Harta Sheekha inta hoos timaada. aada iyo aada ayaan ugu mahadnaqayaa sida ee ballaadhan ee sharafta leh ee qiimeynta leh ee qadarinta leh soo dhoweeyeen. intaa haddaan ku dhaafo mahadnaqa,
waxaan maanta fariintaanu sidnaa waxa weeye intiisa soo diiwaangelisay ee hore ee gobolka murujeexka ka midka ahaa sida alaybado kale iyo wajaale waanu soo marnay si uu amay diiwaangelintaasi uga dhacday halkana iminka waxay ka bilaabmaysaa 13-ka bisha diiwaangelintu dadka halkan waxaanu fariin u marinaynaa degmada Faraweyne iyo inta hoos timaadaba inay isdiiwaangeliyaan oo intii hore kaarka aan qaadan iyo intii aan qaadan gaadhiba ay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan kaarka diiwaangelinta codbixinta ay qaataan baanu aad ugu boorinaynaa aad baanu taa fariinta hawada u marinaynaa dhammaan inta la maqlaysa ee gobolka Murujeexka ee Soomaaliland. Xamse Dalha, wararka telefishinka madaxa banaani Star TV.